habeenkiina meel lagu socdo ma leh. Habeen dadku waa danlay, nina hooyadiisa waa yeelahaya, nina aabihiis isbitaal ku haya. Waa qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada oo dibadbax cabashada ka dhigay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Darwada ayaa sheegay inaysan haysan wadooyin ay maraan lagana qaado lacag xaddaafa, waxayna dalbadeen in la dhiso wadooyinka sida ay hadalka u dhigeen. Annaga waxaan la annahay wada aan ku shaqaysano, waxaan nahay dad dadleeya oo rayada oo darawalaana oo loor soo raadiya. Waxaan annagu usoo shaqo tagnay dadkan saakiintan aan usoo shaqo tagnay ama bariiskii caanaha naga sugaya, wixii aan ugu talagalnay waxaan lagu dhameeyey wadadan. Waxaan aadnaa dekeddaas, waxaan keennaa magaalada rarka, meel aan u marno iyo meel aan u gudubno iyo waqti aan qaadano midna ma haysano. Waqti meesha laa talaax ilaa dekedda waa waxaa dhammayn 3 kilomitir ama 3 kilomitir aan la'ay. Waxaan qaadanaa 7 habeen iyo 7 maalmood, 6 habeen iyo 6 maalmood, 5 maalmood iyo 5 habeen. Wax lagu shaqayn karo ama la mari karaa midna maaha. Gaadiidku waa isku yimid, dhibaatana haysata. Waxaan anagu cos u nahay in wadana loo bixiyo aan ku shaqaysano. Waxaan nahay dad shacaba oo darawaleena oo dekedda ka shaqeeya oo baabuurta dekedda qataarada ka shaqeysa wata, meel aan marno waa la annahay. Habeenkii socdaana la yidhi, habeenkiina meel lagu socdo ma leh. Habeen dadku waa danlay, nina hooyadiisa waa yeelahaya, nina aabihiis isbitaal ku haya, nina ilmo ka jirayiin. Inta ummaddu tahay ummadda Soomaaliyeed intay tahay oo danlayda aannahay, dowladdeennu inayna ilowsan tahay, inaysa dad naga lahayn ma kala naqaano. Waxaan nahay dad masaakiina, wax nooga garaabaya waa weynay. Intaasoo sanaan ku jirnaa dowladdu ayadaa tiri dalka iyo dadkaana mas-uulka ah, ayadaa canshuurti naga qaada. Waxaan nahay shacabkeedii, waxaan nahay dad aan siyaasad shaqo ku lahayn, waxaan nahay muruqmaal. Dowladdu si islaamnimo leh oo xuquuqdeenna ay ku dhowrayso, xuquuqda dowladdana ay nooga qaado oo bini'aadinimo leh oo islaamnimo leh, inay noogu asxaan fasho oo noogu garowdo oo xuquuqdeenna ay waajibka qaybta aan u leenana siiso, oo meesha aan mari lahayn iyo ammaankeenna ay noo sugto, oo meesha ku shaqaysa lahayn oo canshuurta lacagta aan ku bixinayno aan ka shaqaysa lahayn wax nooga qabato. Sida aad arkaysiin, wadooyinka baabuurta ay isaga soo horjeedaan waxaa kalifay dad wadooyinka u degay oo sheeganaya qarankii. Annaguna waxaan nahay darawaleentii, waxaan bixinaa canshuurtii, waxaan bixinaa jidmaryadii, waxaan kala garan la'annahay dadka wadooyinka jooga. Wadooyinku waxay leeyihin astaan bay leeyihin. Raggii wadooyinka lagu talagalay oo taraafikada ahay iyo waxaan kala garan la'annahay militarigii iyo nimanka biliiska oo amniga sugaya, waxaan ka codsanaynaa oo warkeenna gaarsiinaynaa oo meel walba in la gaarsiiyo doonaynaa, gaadiidka dadka wadaa waa dad iska masaakiina, waa dad rayada, dadka guryaha looga soo tago marasta ayay la mid yihiin. Xaquuqda ay leeyihiin inay helaan ay doonayaan. Waxaan rabnaa in lakaga gudbiyo dowladda iyo wixii waxgarada culimadiinka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waan dhibannahay, dhibkana haysana waa ujeedin hadda wadada in ka hooseysa dhagaxda ku jirta oo lagu daasho ay ka muuqanaysa, annagoo dhagax wadadii lacagteedii horena lakaga qaaday oo calaa baabuur $20 laga qaaday oo ganacsatada $50 lagu xukumay, ayaa waxay nagu kaliftay inaan kirshibooyeena darawalaanteenu aan aruurino $2 oo aan caafada ku kaalmaysano hoostiina waa ujeedin. Waxa yaalla jidka siduu yahay waa ujeedin, waa jidkii wadnaha ahaay, gaadiidku siduu isaga soo horjeeda waa ujeedin. Waxaan codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa dowladda iyo dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta in wax nalkaga qabto arrinta meesha taalla. Intaas oo shacab oo gaadiid leeyah oo darawal leh oo kirishbooy leh oo dani leh waa cabasho waxa ay isugu yimaadeen. Ugu horrayn waxaan su'aalayaa saxaafadda sharafta leh, waddanka mabandow baa ka dhacay? Idinkaa nooga afdheere, mabandow baa ka dhacay waddanka oo inqilaab baa ka dhacay military oo waddanka bandow ku jira? Maxay tahay waxa adduunka lama arag lamana maqal? Waddadii la marayay waa taas. 7 maalmood baa gaadiidkii iska horiyo daba yimid, meelba ay mareen waa loo diiday. Waddadii saasay u baaba'san tahay, liif garaac iyo kala wareeg bay 7 maalmood ku jiraan baydhay. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay gaadiidka xamuulka ee mara wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo sheegtay in mararka qaar
ودونك اسكو حيران عبد العزيز عبد الرحمن حسن راديو اي تلفزيون سيتي مقالة مقدشو.